deegaanka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubada Hoose ee Jubaland ayaa waxa ka jira biyo la'aan saameysay dadka ku nool deegaanadaasi waxaana kordhay qiimaha biyaha iyadoo halkii fuusto ay gaartay $10 waxaana taasi sababtay in dadku ay isaga barakacaan deegaanadaas gudoomiye ku xigeenka degmada Badhaadhe Yuusuf Maxamed Ibrahim Koonayn oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in biyo la'aantan degmada ka jirta ay timid kadib markii dhowr sababood ay isku biirsadeen degmada kuwaasi oo kale ah roobabka guga oo aan ka di'in waqtigiisi iyo abaarta saameysay degmadaasi sidaasna ay ku biyo yareeyeen ceelasha Yuusuf Maxamed Ibrahim gudoomiye ku xigeenka Badhaadhe ayaa tilmaamay in ay siyaadkan ay soo xaalada nololeed ee dadka ku nool deegaanada Raaskambooni Manaraani Gudha iyo deegaanada kale ee dhaca xeebaha sidoo kale shuban biyo jadeeco iyo xanuuno kale oo dadka ka gudbay oo xoolihii ku dhacay ayaa ka jira degmada Badhaadhe fuusada biyaha ayaa waxaa lagu kala iibsadaa ilaa $10 ayuu yiri gudoomiye ku xigeenka oo sii wata hadalkiisa Khadra Cali Jimcaale VOS TV Muqdisho.